كردوعنا وناكسنا غيرتها ودنا الله حرتها هلكني وبرت يوتيوب كي فيسبوك وانقولنا مال بنا لسه عطان ما انتنا حقوق سوقان دونا قصة او دقين عادو فرا بدن اسرائيلي تو اوجستين ايو اوركا حماس ايو حزب الله او جواب كل كبحي لما شاد هلك لك المرايو تشاينا ايو مرانك واحد احمرية تركيقة ايو مساردة وحي اوتا لكالين انا كو عاويان فلسطينين تا او ايدنا بنانك لكيني waxaan ku hormarayna magaalada qasa waxa loo geystay duqeyn xalay ilaa shalay maantana duqeyn kooban ayaa jirto waxaan la sheegay in 300 oo falastiiniyeen duqeynta lagu dilay ilaa 600 oo ka badanna lagu dhaawacay arintaas markuu waxa keentay ururka xisbullah oo Lubnaan ka tirsan iyo niman kale yiraahdo in falastiiniinta ururka xamaas inay weerar toos ku qaadeen oo ay labada dhinac kaga bilaabeen markii ay duqeynta israayiliintu ay bilaabeen shalay galab gaabkii waxaan la sheegay in 170 ka badan aan ururka aan xalay niman kale yiraahdo israayiliinta shacab iyo dad isugu jira in lagu dilay duqeynta danka kalena waxa leeyahay Lubnaan waxa idin dileen dhankeeda Hezbollah 15 askari oo ciidamada xuduudaha ah ee markaasi duqeynta u geystay oo ku dhamaadeen waxa war ku sheegay markaa in dagaalka lagu hayo in la kordhiyo Israa'iiliintu maadaama ayagu ay markay xaalad ku adkaato ay shacabku ku soo dhax noqonayaan in nimankana waxay aadayaan si toos ah ciidamada ay leenayaan markaa Hamas waxa leeyahay iyo niman kale yiraahdo Hezbollah 10 ay u dhigan Israa'iiliinta weyn ayaa bayhiin xileeyeen waxa rabna dagaal lugta 300 oo kun oo askari inaan ku galno xama meesha la yiraahdo qasa okay 300 oo kun askari in ciidamada meesha joogo ee niman kale xamaas waxa la sheegay inay yihiin 3500 marka taas waa liyaab 300 oo kun 3000 lagu weeraray horta halka cabsida iyo walwalka oo ka jooga yuhuuda ayaa dareemi karta cabsida ugu weyneed iyo walwalka ugu weyn ayaa haysta yuhuuda Maraykanka oo dhan waxbaan caawinayay ciidamadeedu waxay soo gaareen bariga dhexe ee dhanka maxalli ah ee badda waxayna sheegeen in maraakiib ay ku xirantahay qasa in duqeynta lagu xiray laakiin China ayaa idin 6 markab keentay oo ayagana markaasii talaafib ku xiray baash xaaladu waa halis waxa dagaalkan mar hore la gelin lahaa in qasa ama dagaal lagu qaadi lahaa laakiin waxa loo qaadi lahayay adduunka dhan isku foorara markii lagu foorariyay in qasa in gantaalada maraakiibta Maraykanka ayadana talaafib waxa ku foorarsay China ruushka kor kala socday iyo kuuri kor kala socotana way jiraan xaaladu markaa waxa way lama taabtan ay noqotay duqaan yar yar oo diyaarada ay ka soo kicinayaan waxa la yiraahdaa Talaafib ayaa hadda ku wadaan meesha la yiraahdo Qasa ayagana waxa way Hamas iyo niman kale Hezbollah labada dhinac ka cunayaan labada dhinac laga cunayaa way yaabeen Israa'iiliinta meel ay ka baxaan iyo xaalku ma shugura dadka shacabku waxay leeyihiin warnatayahu iska tag waxa nolol ma aha inaan adduunka kale isku dhiibno ama wadamada kale u qaxna marayna warsan nolol ma aha inagada gantaal la cilinaa tir waxba gantaal lama cilin dadkii askarta xuduudaha lagu leenaya qasa kuwa maalin walba soo dhumanaya dhulkooda inta la soo maraa la leenaya ilaa 170 ka badan laga dilay shalay ilaa xalay ee Israa'iiliinta xaalku ka daray waxay leeyihiin marka waxaan u baahanahay Israa'iiliintu waxay leeyihiin in Falastiiniinta dil rabo in laga joojiyo duqeynta magaalada Qasa waa in ay soo sheegaan godadka ay Hamas ku dhumanayso Hamas ayaga ku soo raadsanaya kula dagaalamaya maala dagaashid maxaa dadka shacabka mudafiicda ugu la garaacaysa marka waxay kala codsanayaan in 15 askartooda kamid ah oo rag maxaa la dhahaa sarsara ah inay u soo daayaan falastiiniinta si markaas ayagana duqeynta loogu joojiyo nimankaana waxa sheegeen inay waxba deyn doonin ilaa iyo inta duqeynta lagu wado magaalada Qasa oo dadka Soomaaliyeed dadka maxaa la yiraahdaa shacabka la dhibaateenoy inaysan marnaba joojin doonin maxaa la yiraahdaa dagaalka ay ku hayaan Israa'iiliinta waxa sheegeen inaysan marnaba joojin doonin maxaabiista ay hayaan inaysan sii deyn doonin laba haween ah oo waayeela ah oo minna 18 jir ah minna 79 jir ah ayay shalay sii daayeen taas ay markaa waxay ka dhigteen wado labadaas haweenka waxa leeyahay ayaga gartay ururka Hamas inay sii daayeen maadaama dad da' ah ay yihiin waxayna sheegeen in labada haween mid kamid oo hadashay waxay sheegtay in god qurux badan ay ku nooleed oo markaasii wanaagsan oo qabow ah oo nolosheeda ay dareemaysay wanaag waxba dhibaatoan aan loo geysan xitaa cunnooyinka wixii ay dalbato in loo keenay ay sheegtay islaamku waa saas waa wanaag uu leeyahay marka labadaas haween ah oo Israa'iiliinta ayaga gartay inay sii daayaan laakiin waxay sheegeen askarta ee shacabka kale in la sii deyn doono laba qofood oo Mareykanka hor u sii daayeen 28 kale oo Mareykanka hayaan ma sii deyneen dhahan waxay kale hayaan ilaa 300 ku dhawaad oo maxaabiis ah oo isugu jira askar iyo dad shacab oo Israa'iiliyeen ah marka dadka ay ku hayaan waxa la yiraahdaa Israa'iil meelaha laga arursaday kama duwana kuwan haddii dadku soo deesaan wala soo deena la yiri haddii duqeynta qas ka deesaan waa laga wada hadli karaa in maxaabiis la sii laakiin wax ka horeeyma la marka xaaladu ka sii dareysa Turkiga iyo niman kale yiraahdo Masar waxay degeen istaraatiijiyad dagaal oo aad u weyn hadii ay joojin waayaan duqeynta iyo dagaalka ay wadaan waxaana sheegay Masar inay ka gudbi doonto xadka isla markaana ay gudaha u gali doonto ciidamadooda u gali doonaan ay caawin doonaan Falastiiniinta hadii masaaridu dil yiraahdo Israa'iiliintu ay joojin waayaan dagaalka ay ku hayaan waxa kale Turkiga wuxuu sheegay in intan ka badan aysan ahayn waqti la fiirsan karo Erdogan wuxuu wacad ku maray dagaalka koowaad anagu aan ku qaadi doono waxaan ku qaadi doonaa Mareykanka maadaama dadansi iyo dulmi uu ku hayo oo maalmo garoomada Dimashq iyo meel kale ku duqeynaya ciidamada Turkiga oo joogo inaan u dul qaadan doonin Mareykanka anaguna gacan ayaan isula tagi doonaa hadda Mareykanka marka
مركو فيري دنك روشكا حالدو أدكتاي كوريو فيرنا حالدو كو أدك وحو فيرنا يا إن من مكلي راه تركيا حالدو كسيدرت مصر سيدو كالي ودمدا مركا عالمكا إيه كسو جيدو ومركا سي إن أدكيس ودمدا عربت إيه ودمدا إسلامكا إيه ودمدا وليبا قالا دا قيبه هو دان أقلان رجل بيتكا وكبي ده روشكا يا إن مكلي راه كوريو وحاوي حالدو كدريسا ودمدا سيو كبقيا فلسطين دا مركا وحاوي إن كلسوني aya markaas ku joogan oo hadda caalamka dhana waxa leeyahay hadii la galo oo hal dowlad bis ay ku biirto mararka dad duqan ku bilaaba falastiniinta israa'iliinta waxa duqan ku bilaaba china xaalku markuu ka sii dareeyo waxa leeyahay marka saan intaysan xaaladan dhicin waa inaan ka hortagnaa oo wax la joojiya waxa leeyahay dagaalka saddexaad adduunka bilaabanayo hadii labada dhinac ee dagaalka uu wadan saddexaad ama afraad oo soo galo oo hadda labada isxaayo in kasoo mid kasii banaan oo dibadda ka yimaado dagaalka si toos u galo waxa bilaaban doonto xaalad halis ah turkiga marka أردوغان wuxuu yiri hadii la joojin waayo dadka masaakiinta ee la dhameynay anagu waxaan si toos ah u gali doonaa Tel Aviv dagaalkeena koowaad wuxuu ku bilaaban doonaa maraakiibta maraakiinka ee taagan bariga dhexe maraakiin marka maxaa u yaal maraakiin waxa u yaal ma laha israa'iliinta noo dhaw waxa ku caawinaan oo raba hadana awood wax ku caawi ama gantaalo ku rido ma laha hadoo gantaalo rido waxa adduunka wax la yaabaa dhacay adduunka wax la yaabaa oo markaas madaafiic iyo gantaalo dhamaa burbura dhacay gaaladan dhimasho ma rabaan hadda ilaa iyo 3 kun ka badan oo Israa'iiliina dhimatay Falastiiniinta 5 kun ka dhimatay laakiin 3 kun waxa la tahay in 200 kun ay ka dhimatay amar la tahay waa naxdina hayso Israa'iil marka gaalo dhimasho ma rabtay in Falastiiniintu dhimasho ay ogol yihiin dhulkooda inay xoreystaan ogol yihiin waxay ogol yihiin in cadaw iska dhiciyaan 500 kilometer oo god ah qofkii qoday kuma degdeg kartid dhulkooda ku hoos maro Lubnaan ka soo baxa markaas oo Lubnaan gataal ka soo qaadana halkaas ku garaaca wax ka qaban kartaa waxa uu ka qaban karaa marka Israa'iiliintu caab iyo fashil ay ku dhex jiraan waana lagu guuleystay in islaamku dadaal weyn ay wadaa oo wadan badan muslimiina hadda oo adkay salaad dulmiga sida turkiga sida ee masarida sida nimankan la yiraahdo ee maxaa laha in ayaguna hadda dadaalka ku jiro aan muslimiinta ahayn sida china iyo maxaa la yiraahdo iyo ruushka kale oo diidan dhaqamada reer galbeedka ayaguna dadaal weyn ay wadaan waxa marka xaaladu ka sii dari kartaa in mar dhow la isfarsaaro hadii wadamada maraykanka iyo dhadhaaqa reer galbeedka sida faransiiska madaxweyne macron wuxuu booqday le Tel Aviv marka tigida Tel Aviv waxba ma soo kordhinayso hadoo Faransiiska soo galo Ingiriiska soo galo Mareykanka soo galo waxa gali doona Turkiga iyo Ruushka iyo China iyo Masari xaalku ma xaq sidoo noqon kara hardanka si dagaal wuxuu noqon doona markaas bariga dhexe noqon doona in la isku dagaalo oo dagaalka madan bees la isku qaado Mareykanka marka mar rabo inuu wadan kale dagaalka soo galo inuu nimankan caawiyo yuhuudan oo raba wadan kale inuu dagaalka soo galo u diidan yahay sababtoo ah wadamo kale soo galan ama nuclear la isticmaalo ama gantaalo la isticmaalo xaaladu ka sii dhinaysaa teeda kale waxa jirtay in gantaalo yaalay bariga dhexe oo meesha leeyahay Turkiga gantaalo yaalay oo nuclear ah oo nimanka leeyahay NATO ay leeyihiin lama qaadin ilaa waxa lagu leeyahay waa 600 oo gantaal oo kuwa nuclear ka kuwaas Turkiga yaalan NATO markaas iska lahayd waxa leeyahay Turkiga waxa lama qaaday ma la qaadi kar gantaalada meeshooda oo lahayn hadii xaaladu halis noqoto Turkiga wuu isticmaali karaa sababtoo ah dagaal aan dhacayba marka nimanka NATO ay ku sugnaa ayagana way guureen oo ku sugnaa meesha leeyahay Turkiga kalsoonidu ka luntay way guureen waxa dhan xaaladu adag tahay marka noloshooda dadkaas ugu baqay wax ay hadda ay ku caawiyeen Israa'iil inta mujina Israa'iiliintu waxay taagan yihiin war Netanyahu na dhaaf dagaalana gelisay burburana gelisay 3 kun ka dhimatay 7 kun naga dhaawacantay xaalkeenu waa ever teendo Israa'iiliintu teendooyin loo dhigay meel duur inta looga dhisay calankoodi teendooyin laga sameeyay calanka Israa'iil ayaa saf loo geliyay markaas ay ku wada jiraan ay ku xareysayeen yuhuuddu dulmiga ku haysa adduunka hadda ayaga ayay u taabtay waxaan ku fadhiyaan xaar yuhuud waxa leeyeen saan nolol ma ah good coasted hadii loo qodo xataa dhulka waa lagu daba tagay niman baa dhulka soo qotay oo dhulka ka soo baxay marka xaaladu halis ay joogtaa in niman kale ee Hezbollah iyo niman kale ee Hamas guul ay joogan wayna soo afjar doonaa yuhuuda mar dhaw xaaladu meesha hadda ku socotana waa ever nimankan la yiraahdo in falastiiniinta guul degdeg ah ay gaareen waxayna caawin ka helen walaalahooda reer Lubnaan oo dadaal aad u weyn sameynaya marka ugu dambeyn wax ala wixii ka soo kordhay duqeymaha ee dagaalka halkan aydin ku laagi doona idinkuna waxaad isku daydaan inaad followga iyo like subscribe tan ugu dhiirigelisaan tan kulanta dambe xisaalan waxaan kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.